dadka deegaamada sool iyo sanaag ayaa waxa ay leeyihiin kulamo goonni-goonniga kuwaasi oo ay ku taageerayaan jamhuuriyadda somalilan shacabkani oo si weyn uga soo horjeeda dadka qurbajoogga ah ee doonaya inay laas caanood noqoto maamul hoostaga dowladda federaalk ah ee soomaaliya shacabkani ayaa kala cadeeyey laba arrimood oo si weyn isugu murugsanaa sida oo kalena waxa ay daaha ka rogeen arrimo khalad laga fahansan yahay oo ka jira deegaamadaasi وحناء نور وربيحين تيهنن داها كغرو غينا دارين کا شعب کا سول ايه سناك ديگن ايه سيدا ايو واركان حسي لوني دارهاد اللقاء ابو راي مدو ينكي وقودن بيسي مغالاد اللاس عانوت ودياشا ايه وحقارات کا ديگا مدا سومالي لان غارا حان سول ايه سناك ايه كولامو ايه ودا تشي يوغا سعدان ديگا مدو ده وحنا نيو كوها الهوستا سومالي ايه الله اللاس hase ahaatee waxa ay daaha ka rogeen xaqiiqooyinka deegaamada ka jira iyo in la wada dego oo aanay ahayn kuwa u madax bannaan deegaan gaara magaalada caynaba ee xarunta gobolka saraar oo ay madax dhaqameed iyo gadhcas ku qabatay shir jaraa'id ayaa waxa ay nabadgelyo iyo xasilooni ugu baaqeen dadka dabada ka riixaya arrimaha kan waxaana ay shaaca ka qaadeen inay ka mid tahay gobolka sool deegaanka ugu badanna ay ka tahay magaalada tani dadkanina aanay ku qanacsanayn dareenka ay dadka qurbajooga ah wakhtigan xaadirka ah ku doonayaan inay laascaanood ku hoos tagto dowladda federaalka ah ee soomaaliya somalilan iyo soomaaliyana ay yihiin laba wadan oo kala madax bannaan wakhtigan xaadirka ah waxa ka dhexayana uu yahay xuduud oo keliya warkan ka soo baxay deegaanka gobolka sool ayaa waxa daba socon doona sida yilo xogogaalii nagu soo simeen deegaamo kale oo iyaguna ka hadli doona arrintatan waxaana ay daaha ka rogeen khaladka laga fahamsan yahay gobolada sool iyo sanaag sida loo kala degan yahay sida oo kalena waxay meesha ka saareen gobolka cayn la yidhaahdaa inaanu ahayn wax jira oo ku yaalla gudaha somalilan wakhtigan xaadirka deegaamada tan oo la wadadego ayaa hadda waxa gacanta ku haya xasiloonidooda iyo nabadgelyadooda ciidanka qaranka ee jamhuuriyadda somalilan waxaana riyadii loogu samaynayey magaalada laascaanood maamul hoostaga dawladda federaalka ay u muuqataa inay caqabad kale soo wajahday maadaama oo ay dadka deegaanka qaar ka midii la dareen noqon waayeen doonista lagu hoostegayo dowladda federaalk ah ee soomaalia ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ula soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablicathonka dahabshiild ee aad lacag ka dirayso isticmaalaorka khadmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadee